qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda soos degmada hilwaa ee gobolkani banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shakhsi ay sheegeen in uu si sharci darro ah u dhisanayo waddo u ah maranka keliya ay isticmaalaan dadka ku nool laanta barwaaqo ee xaafadda soos dadkan oo iskugu soo baxay waddada qaybta dhismaha loo diyaarinayo oo lagu dejiyoy dhowrkaariko oo dhagax ah ayaa sheegay in shakhsi adeegsanaya shaar dawladeed uu doonayo in waddadan si sharci darro ah uu ku dhisto arrintaasna ay ka gadoodeen shacabka xaafadda in ka badan afartan sano ayay sheegeen duqowda ku nool xaafadda in ay adeegsanayeen waddadan xilliganna aan la aqbali karin in shaksi uu si sharci darro ah iskaga dhisto isagoo isticmaalaya warqado been abuur ah sida ay sheegeen waxa ay baaq u direen maamulka gobolka banaadir iyagoo sheegay in loo baahan yahay in arrintan si deg deg ah ay ku soo farageliyaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadda oo arrintan ka hadlayamidaankalena soonay ahayd waddadaanu waxay tagtaa laamigii waxay u dhacdaa suuqa xoola ilaa halkaasi u dhacdaa halkaana suuqii waxaar cadday tagtaa waxaan cabashadeennu ay tahay oo intaan iyo in ka badanba isku soo baxshay waxaa weaya dhagaxa meeshaas ku daadsan dhagaxa waddadaas ku daadsan oo la rabo wadadaas in lagu jaro oo shaqhsiyaad ka daba ku daaban dawladda ku daaban ama dad dawladda u shaqeeyo oo shaqaalaha dawladda ka mida ku daaban ayaa maaragta rabo waddada in la xiro

anagaa ma geedaha ka jarnay afartan sano kabacdi waxaa hadda noo xigta dhulki dad sheeganaya oo meelay sharciga ka keeneenaa aoon oole ngaa soo samaysarnay aartakaasano dadkiguryahalaa waa kuwaanaa wa la cabiray habeen mad wa laba cabiro dawladii maxamed siyaad bare sieean iyo labadii ayaa dhulkaan lacabiray oo nala siiyey oo aan ku den sidaasku degnay

oo iska leh intii maaragtay barkeed dhagaxau soo dhigtay intaasna maqnaay oo aw yacnii awsan joogin oo aw soo dhigtay oo aw yihi waddada anaa iska leh dhagaxii waa dhagaxau soo dhigtay na waana aw joogaa ninkaas waxaan rabnaa wadda goyska ah xaafadda in xaafadda barwaaqo laanta barwaaqo xaafadda hali haliwaa

jidkuna ummaduu ka dhaxeeyaa shareecada islaamku wixii ay ka qabto jidgooyada in maxaankuheeg dowladdu ay ku qaado cid allaala ciddii jidgooyda ama qori ha la istaagto ama dhagaxa ku daadiso ama maxaankuu sheega dhaqankii kale oo jidgooyaha samaynaba qofkii jidka goynaya in shareecada islaamka la waafajiyo dhagaxaa nalaka qaado jiingadda meesha ku dhisan nalaka fujiyo in aa maalin kastaba shaar noola soo gasho oo shacbigii ibarasi inaayihii lagu tumanayo mar kastaa waxaa noola keenayaa shaar gooni loola keenaa xoog baa wax lagu dhisaa wax xeelaisan oo sharcia ma aragno waxaa ka codsanaynaa inay mataqaanaabaa dadka shaaraka oosoo qaadanayo inay naga qabtaan mataqaanaa dawladda xaq iyo baadi isma qaadan jidkaani waa soddon soddon weeye idkaani sodonkii dawladu ku sheegta rabnaa carabkood ku sheegeen jidkaan waa sodon ninkii carabkaaga waxaad ku sheegtay waa inaad muujisaa dawladda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadhomadaxweynaha ra-isal wasaalaha gudoomiyaha gobolka banaadir waxaa ka codsanaynaa wadada in loola furo qaadir duliq iyo caasi waalidiin labadaba jannada ma galaan waxaa la aanaha umulyii meedkii mxadhcaruurta wax barinaysay waddada alamarilaya bulshada ku nool xaafadda soos gaar ahaan laanta barwaaqo ayaa ku baaqay in arrintan si deg deg ah wax looga qabto si aan loo jarin waddada keliya oo ay isticmaalaan dadka ku nool xaafaddaasi xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho